السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دماء شعبك الصوماليين مال والبو دافاها دوني داعتك جوكتان سودو وادو ولكن محمد علي هل كان سعوتان واسكا قرن ليسان وقت بدل مجرو سودو وادا بكل احترام سودو وادا بكل احترام سودو وادا وهلا شرقريو سودو وادا بكل احترام بريحان سفرنا كجرني لكن وحاليري ما تك ماشى وقوقة بتاعل لقومة تقا مركا وحوي حقا ظروفتي أما السلادة ماشى وقوقة بتاعل لقوت كذا أرينا أنك أمس وينا صوب حضي واحد مدة كده وينا صوب حضي مدوقة مشرعين تا أو إسكوب بدلي كان بين الرضا سعيد عبد الله دني وقام ياها كوحد أرنجان ما أنت أيقو كهالي مقالة مقدشو شركي أيقو سعيد نحمري محاك صوب حي dhagxaan lagu soo tuuray magaalada garbaharay ee gobolka gedo oo laga soo tuuray magaalada hareereysan ee kenyan ku haystaan ee 50 kilometer ah oo ka waaqleeyay magaalada garbaharay ee barakeysan soo dhawaada dhamaantiin soo dhawaado oo hal shar gareeyo waqtiga insha Allah waa xasaasi inta yaraan hayno xogahan hayna in la wadaagi doona hal shar gareeyo qof kasta hal shar gareeyo نمكي الأورنج لي مدوغا مشرحين تا اي مقالة دا مقدشو اي ان ولي الشهادة دا قادن اي ان مشرحين تا صح دا احاين اي اسكر ريركا والغا حناقية اي اسكر ريركا هكي حناقية اللي نمكو ديرنا ماها داروتنا ماها ديقل يمرفنا ماها واهل بيل ايا واحد اسكو بدلين كان بين الرضا سعيد عبد الله الدني هو قام ياها كوحدة آرنجان اي كوفش المي هو قانكا قبلك بطلان الأورنجري أن ما أنت ويه هذلين ويحكى صوب حياد الكودي قفل بو صوماليا وادي قيستي شر ايها من هرى وضياشين اياقا ايهو قاميها كونتك افرتني سديدات اي مقالده هراريسان اي كسمايو اي كانيان كهرق الكوا اي احمد مدوبي يا سعيد داني اي ميدوغ مشرحين تاو مقالده مقدشو كلان كويا الشي محاكا صوب حي نمانك وضياشا واوي يا ري شيخ شريف هو مغناي تعسيدي قال كي كنيان كا أن أوغانديس كدنتي يكون مغنا كوب أوغانديس كبختي أيو سعيد نكل يا شيخ شريف كوم مغنا حرير هو سي وناقنا كمد حين حسن شيخ محمود حسن علي غيره أن عبد الكريم قولد أن داهر قيل عبد الرحمن عبد الشكور وما غيره وحوي يا سعيد دني سود وادو كير ووي مادن نويه هو حان ربا وحي هرونا حق اسكدقا وحانو باهانا هاي ريركي انان رير هبل اما ساسو دهيا بيليه انان هوية حالنين انان سكسو رعدان او ان ريز الوزارة كدكتو بلور كاسي في عودة جيس سومالي حالنين او ان ريز الوزارة سومالي ان كدكتو إلا المدحوينها بنان كإيال إيال لاي بانو باهانا هاي هدو حان سيا مرسوان سيا وعلى اسكو قبس دمت دوني هبر قدر بان سيا وعلى اسكو قبس دمت دوني انتي انان ريركي اسكو ريركا حال نكسر ده بحصده أو أن كده مشرح رئيس الوزراء أن كده تو أو هذا مر الحين أو أن أفكرن ما أنت أن عدك أغلبية دل كوك قول السنة عاد السيس ما تقارن أن صومك عاب أو أن لسكوت داهين نمك كده جاي فراغ جشتن أو واحد اسكو مانا أغيني أنك مشرحين مذا هوين أنا هينة معاك سيا نمك يا والله بعدين كده إنت الله إن دورك إنك بحضان أو أن مش هذون تان آدان iyo inaad qaadataan offerka aan idin sameeynayo ah in rais wasaare aan idin siiyo la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim rais wasaare aan hadhow reer hebel baa la siiyay qolo dhagxan qaadato qolo meel ka dagaalanto ma doonayo waxaan rabaa rais amarku bixinay fiiri adinka rais wasaare aan ka rabaa xasan sheekh maxamuud oo dhagahaaga fur daahir geel oo dhagahaaga fur abdurrahman abdu shukuur oo dhagahaaga fur xasan cali qeyro oo dhagahaaga fur nidaamkii iyo ciriirigii iyo dhibaatadii inikiina haysta waa iska dul kicinayna waxaan kaga baahanahay nimankiina musharaxiinta isku reerka ee beelweynta goobta ee hawiye waxaan kaga baahanahay ra'iisul wasaare ninkii noqon lahaa iyo difaaca aan siin lahaa isku raaca ka soo tashada nimankii homework buu dhibay way isee firsheen waa tagen shir bay galeen ilaa iyo hadda shirkoodii waxay ku heshiin la'yihiin ninka ay rais wasaare dani uga dhigi lahaayeen bay horta ku heshiin laayeen waxaa kaloo ku yidhi nimayahow waxaan u baahanahay waxaan haystaa 40 xoogaa codo budlaan ah iyo 20 magaalada godoonka kenyaanku haystaan ee harareysan
hoggaamiyaha horgalka kenyaanka simsaarka ee madoobe uu joogo ka soo baxayo sidoo kale 16ka gobolka gadawa ku dagaalamaya oo lacagaan ku bixiyay oo dhagxaan baan ku tuurnay ayaguna waxaan ka helaynaa waxaan haystaa hanqashada hore 80 cod baan haystaa waa sida Suciid leeyahay maaha hanqashada hore 80 cod baan haystaa waxaan kaga baahanahay inaad galmudug ii soo qajaaftaan inaad gahir shabeel ii soo qajaaftaan inaad meelaha koonfur galbeed ii soo qajaaftaan boqolka cod ee iga dhimanna waa in kaga fadhiyaa gurigaana waa furay hadda ka bacdi baad ku shiraysaan guri weyn buu u furay oo uu ka furay xaafadda cabdicasiis oo ololaha Saciid Daniel looga ololeynayo waxaana kaabayn manajarka loo magacaabay Daahir Geelle oo hadhow wasiirka beeshiisu ay leedahay la siin doono ra-iisul wasaarahana waxay ku heshiiyeen in nimankan Sacad ee Habargidir la siiyo weliba Cabdikariin Guuleed la siiyo ee Xasan Sheekh Maxamuudna waa qancay xasan sheekh maxamuudna waa qancay sheekh shariif wuxuu la imaan doona ma garanayno horta nimankii dhagxaanta tuurtay nimankii dagaalka sameeyey nimankii qayliyey nimankii wax walba sameeyey nimankii dakanada galay nimankii godobta galay nimankii dagaalka sameeyey nimankii dadka barakiciyey Saciid Daniel bay u ololeynayeen Saciidani ayay u ololeynayeen ololaha Saciidani baa dad looga dhintay ololaha Saciidani baa ciidanka qaranka loo qabiileeyey ololaha Saciidani in madaxweyne laga dhigo ayaa caratuurka aragta loo sameeyey ololaha Saciidani لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قول الله سعيدني أيا لو سميي هويوين مساكينة لو بركعي هويوين مساكينة لو بركعي رئيس الوزراء الصوماليو نكمل دور الشرعي أمني إذا قابل سن محمد حسين روبلي أصغر بمصلحتك ومصالح جنسي وقاتي oo sirdoonada Kenya iyo sirdoonada Imaaraadka labaduba waxay kula heshiiyeen inuu asaguna ra'iisul wasaare qaato Saciidna u dhiso hadalka in laga labalabayo maaha been wax la isku sheegayana ma jiraan ra'iisul wasaaruhu shaqo u qabtay shaqadii uu qabtana waxay noqotay maalinta uu magaalada Kismaayo tagay oo qumbaha saa isugu dhuftay ayaa u dambeysay Miir iyo Muh maalinkaas u dambeysay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya maalintaas ra'iisul wasaarihii u dambeysay Muh iyo Mah ka bacdi Kenya u tagay sirdoonada Kenya oo huru wix dhexmara waad ogeyd haddana waxuu tagay Masar calaya taxaal asaguna inuu ra'iisul wasaaraha beel ahaan u haysto ayuu ku dagaalamayaa taasu waxaad aragtay dhagxaan ah noogu tuuray gobolka Gado taasaad aragtay wax ogaanto dhibaata noogu geystay taasaad aragtay wax ogaanto habraaci xaalanta uu soo saaray calaya tacaal Saciidani waa ismahadiyey laakiin inuu ku ceebabo doonaan umalaynayaa ummadda soomaaliyeedna way xaqiijin doontaa qof miir qabo oo 40 dhaafay oo caqli leh oo Saciid Daniel dooranaya horta ma jirto qofna waqtiga iska dhamayn qofna natiisa been u sheegin laakiin nimankan waxaa aad iyo aad iyo aad anugu ula qaracmay oon aad uga naxay oon aad uga walwalay nimankii odayaasha ahaa ee haddii qabiil tahay laandheeraha ahaa ee hadday xil soo qabtay xil asaga ka sarreeya soo qabtay xushmad iyo sharaf iyo karaamo meeshay dalka ugu noolaan lahaayeen halkaasay maanta marayaan war xasan cali qayrow shaqadii aad qaranka u haysay masaakayto markii lagugu shaqaysta cidda lagaaga tagay ra'iisul wasaare ninkan siin lahaa ii keen miyaa saaka jawaabtaadi noqoto saaka lagugu sameeyey dhibaatada ummadda ka gashay way kaasoo baxday qof walbo dhibaatada uu qarankan ka galay waa kasoo baxday waxaan leenahay marka waxay doonaan waxay doonaan waxay doonaan tiraday doonaan ha isku dhuftaan wax walbana ha sameeyaano laakiin xisaabi waa dambaysaa go'aanka gaaridane soomaali baa iskale go'aanka gaaridane asalaamu calaykum wax yar laifaan ku jiraan kugu soo celiyo bikullu ixtiraam go'aanka gaaridane soomaali baa iskale inta waxaan kaga gudbay nimankii odayaasha ahaa kuwii taageerayaasha u ahaa ee club house-yada ka qaylinayay ee ka qaylinaya facebook-yada qaarna oohin afkay furteen oo waa ooyayaan qaarna muusig iyo jacayl bayba galeen barnaamijyadood markaa fiiriso waa ka baxeen siyaasaddii oo waa lagu kala adkaa siyaasaddii waayo xariggay wadeen xoolo kuma jirin waxay wadeen iyo waxay mataqaanaa ay difoosaha u ahaayeen dad gadmayo ma ahayn intaas ayaan musharixiintii nimanka sheegan jiray kaga gudboon kaga gudbayna
نبا دكور وحلقها يا مدوا مكلا مدوا مدشي يا تندري افسيوناليس كوكو ايمانيو نوال بوحو قران كانجشتي يا نوال بوحي او ميسان كيسي كفدي ساوقادو ايو هريا لكن وحا عداتي ان سعيدري يا مدحوينها ثلاثة دلكا هي مدرع محمد عبد الله فرماجة اسكو سوهاريان نمال كان اي نقود دري غلط اي كودة كنوبين غلط او دادك وحي سويهين كودة فين غلط او وحي ودنتين يا وحي ودقا لمين اي سنقرنين انتاسان ايه كيغا قد بيا وعن ربا قبل كقضة وحي سو قارتي نقحان اي سو توران رئيس الوزارة ايه قاميها قوضونكا اي كنيانكا سمسار كوا ee magaalada hareereysan ee 5 kilometir ku goodonsan sheegtan inuu madaxweyne Jubaland yahay waqtigiisu dhamaaday waxa hadlay gudoomiyaha gobolka gado ahna hoggaamiyaha gobol gaarka ee Jubaland Ahmed Bulugred ba hadlay wuxuu yiri maamulkii madoobe ee labada sano ee dursaarka ahayd ee dawladda Soomaaliyeed ay nas dursaartay waa dhamaatay مدوبه وحو مقعابي كرم مجران وحو مامل يهونا قول سنهي مجران وحكا صعدنا نوم ايمان كران بل فين وركا يا وحكا صعدو نوم ايمان كران نكا وقتي جيسي وانا ماضي دولة دي باش عالم كورقد دودي لبا سناكو قرند وانا ماضي لبا سنة دبوشيسين بايهيد احمد دبوشيسين تي صوماليو نباكا صور جد الله افرنين او الما دير رديئة ayuu Nairobi kulu heshiiyo sirdoonka Kenyaanka la heshiiyeen waaxidiga iyo Sheikh Daahir iyo ninka la yiraahdo maxay ahayto iyo seerar intaas ah horta heshiisay beelihi Soomaaliyeeda kale maamulka qayb kama ah labada sano waxay kaga dhamaatay uloobin gareynta Saciidan iyo baqbaq iyo meel cilaa labada sano waa dhamaatay beel caalam oo la tacaamuli karta ma jirto dowlad federaal oo la tacaamuli karta ma jirto waa dambi iyo jareemo dadka deegaanka laga galay waqtigii madoobe waa dhamaaday alla qaytra maharada waa dhamaaday qofowna waqtigaaga ha ku dhimin waxaan arkaynaa dad waxa igu daran doqontan la soo tuuray ee dhagxaanta ee magaalada Garbaharay lagu soo tuuray ee gudoomiyaha ka daba hadlayo وعنوما ما هي هذا كوربا جبرير هذا كوربا جبرير السلام عليكم واكو هذيك اذا عدى الدفاع غرمبال يا لمبر كان يالا قبصوا ورال رالا دو رالا هو انا كان يدغال بانا قد حيسو مقد حنا قسوين بلوك بانك ساري سوك لمبر كان يالا نقسوين على طول الله كقول عدي حنا قسوين أدون كينيا نبعي نبر كذي نبكى وضي عشاء إلا صوتوري الرئيس الوزارة هو صوتوري ومقالة قربان ري كيني وحا يكب الله بين إسلام مركبه وحا نقمه ما هي ما ما قبربه علي هو هو يدول السارية عركت مركاسة يتري آبا أنا آبا أنا ما يقجر أنا بيا أرارت أنا ما يستي يقجر وكسيريا يقجر يقدر وقت سريع، إن أبا أنا وحن لا يه أنا أنا أدمر إنسان كودها وردت كان يواد جديدين وردت كان ديك بيو بحيان وردت كان مامل كان قيب كما أهن ورقاس كودي مدورا ورقان كودي مدورا ورحلبان إليه مدوبة مدورا مدوبة واني كو عن ليا مددي إلا بدا السنة أهيد إد حلك عن حق أهين حلك أهيد إد دولة فدرال كاسيسي ويدا ماتي أدو هدد بويا سو نقول سو قرقي سيادو حق لكن عندنا عاد كو قسمي كرتان ما جرتو افر ويلو بقل بقل دولار لا سو سيي انت بلشا وين مصير كيدي ما افضوبي كران افر ويل او قاجيسن او ميل تاغان او بقل بقل دولار لا سو ديري او دحي انا اني وحان كشقيناي دنبي اي اهيد اني ما قدامي كعيان انا هاي وار وحو مغعابي كران ما جرتو وار مسك خونكا ريرميغا اي معلم ولا لي وحان ربا انو شيغو وار وحان وحو مغعابي كران ما جران وابا دمات وقتيسي لماذا سروان ماتي؟ دلك جبلان وحيد يارويهن دقاكي والله حرينيا جبلان دها الله حرينيا جبلان دها وصال الله حرينيا دلك رير جبلان مامو البيد السنيان وحبك بشقيني بقل دولار دلك رير قربهار ريد قنبا وعلى ربا ورهدي بقل دولار اذوك بصير كينا لغو بابعين كراني هدا بقل دولار قاتا او قموة هدي كراوحان
هي عدا اه ايه بغل بغل كلا سوسي ايه ان قرانا انداد كان مصير كي سنة قادي كرين وروحا اسكا قبتا وار قبلا هو بغحان كتورا وار لن يرادا وعيرشا وار افر ويل او هي عاه الله صوت توري او عن مالنا هيسن تد كان حل جاي مصير كودي اي افضو بلا هاي وار الله دافي وار احمد مذوبة ننكي وحكو درصادي واري كو قعلين اياي ويل كي لان ديرها اها اي هبك هايستي اي دقموين كايستي اي كبري وكسو تغي مقاحدنا وصوحري ايه دقال كان نقوه دي وصوحي للبابكس وصوحري محاد كود درستي بور صوحن بادو تاما اف راح ويدو عدرا افواكن ميلك آمي ميلك آمي ولا عبد الرشيد جرم بو اها ماشو دورا بها كود دنبي وبهي وكسو تغي مقاحدي او داني كولا داراني مقاحدي اي مدوك حراش غيران كولا داراني وصوحري محاد كود دقال لما معلمي وهيستا والمحمد كان إيمان الله وها عدو كارش كنت قال لهم ياو هيستا والمحي وحان هي عدو ولا صوت ورا كنت قال لهم ياو هيستان محي كنت قال لهم يان او هيست نكي صوت كنت كده كاوتي اي شنت بقولوا عيدا كاوتي اي ولا بدل ما علينا لا قال لهم انت دولد صور دلك صور كنت قال لهم ايا كسوتري ما الهي بار ان كنت داري دد حب لو قبسن واي بقول دور ما لو قبسن كرا قوتوين بادت كان مصير كا كدو وواياي او كدو وواياي او دقال قرين وواياي او احمد مدو ديبي وواياي واد ديدين داد كان والا ديدي ورعيدو قراني سمجرتو داد كان قبل كدقان وحي ديارو يهين جبلان لوذا اللي يهي صومالي اللي يهي او ان جبلان كينيا اللي يهي اهين او ان سمسار اهين او ان مدوبا اهين او بيلاها صومالياد او دن اي وذا اللي يهين ور معلم وحنكا مسكينكا إيه انا الف بيت ضاع اكي وتا كلغا ام بادي مريا اكل وتا كلغا كلغا ام بادي مريا موت في الطريق اول بوس باريس صحبة بادي مريا والله انا بين كل شيء كو كل صح صحبة بادي مريا دل كان يا دد كان وحي قاتن قعانا ان ايهودا كتشدان دد كان ما اوغلانيان ان مردم بي مذوبه قبله هو دكور قبصده دات كان ما أقران دوران نيو بوليس إنه قبصده دات كان ما أقران دوران إن فات الله إنه قبصده يأون ألف يقرب كما دي دات كان ما أقران دوران أرباب ترى ما أقران يان دات كان وحير ربان جبل لان سومالي اللي ذهي أو جريرك كم يغضو أو جريعو كم يغضو أو سومالي وذا اللي ذهي أي أي ربان دات كان حلقي أي قاجي سنا أي دباتي سنايين أو أي تكريقو حق كايستي او كيانكو حقا قيستي او اي سنددك سوكعين او ان دفاع غرنجرين او اي مدح او قدوميها قبل كوسن جوغن او حقا ما انت قبل كوسن الى اليرادة اهي سن والله سمين كرين لكن ما انت حلي قيدي ماها it's too late قفة ونا وقتها هاي سكاقلو من ادوكو انبا كريقا كبح يو امدى كفضد قف كي مدوبا ارنتي سلي ما ادو قبل كابرا كيسان يا مقالدا برا كيسان ايه وكدو غير رحمة الله عليه محمد سياد بره ابي امدى الصومالي كدو غيهي ويكفض اللي بانتهي مقالو ينكر كلي قف كي مقالدا سفن الله ما ادو اساق انبا كبح يو وان ودك يا ويلك يا حسير اللي بورنو وان جوغي ايه جم هذا ودن كان قبصتك وايو واروحان كلنا هاي احمد مدوبا هداد بوياسو نقريسو gurigi saaqayso wajeer iyo daba tag wajeer iyo gaaris oo daba tag dalka ma si joogay dalka wallahi si joogin wallahi buu san dalka joogdo billahi san joogin bakur roob laana lagu xukumi kara ar anaga xukuumada gaarsiinta war roob la ya keere roob le soo reer wasaar ma ya magacaabay ma ala keensaday miya taqani roob la nimba umada ka soo xusho keensaday roob le نمبا أمدك كسو حشوك كنسلي شغنا ودي بتقدر سلي نمبا فجارة أمد الصومالية كلا هالله يرد دور الشدة إيوه أمن جدا رئيس الوزراء هي كولجي ما دا شغنا ودي بت حدين لقوا فصحي لقوا الأرض ماشى تك معناه إذا ما هين إلى إيه دتك فوضى كده وكيسه دلك ما مول بولي هاي ندام بولي هاي وكيل بولي هاي كأود بدنك أدوك ما أنت مجن توتاي كاود بدل نكا عاد ما قلت اوتاي وانكو اركي شريت هالكا شر وان دقيستي وحد كو عاد كتب تدقن كي حما اي ارباب التراقة اي نيو بوليسكا اي اونا لفتا اي هيغدي اياد قبل كي لاتمد واحد سعوني يما وحد افلقا ديستي وقاسكا قود اي باشا او اتري او دي ان ديوان قرسرين احمد مدوي يا ديوان قري ورمو قاسكا باشا السادي
ee mareexan baan diiwaan gasho axmed madowe magarwa warbal waxaad ku hadlay safiiri warbal ilaahay baan idinku dhaariyey ma ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi miyaa axmed madowe diiwaan gelin uga baahan waxaa saaina haysta tobankii sano u dambeeyana haystay bal soomaaliya nala arka bal soomaaliye hadda ka horna waa taan indhahay war qabiil soomaali ah oo ugaaskoodii $100 lagu siiyo caaya la yiraahdo oo aan qoladaan ahayn ma arag bal ilaahay baan idinku dhaari war 16 xildhibaan ee gobolka lagu dooranayo mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi ama ku farax ama kanax marka intaasaan leeyahay maamo waa ku sii daynayaa midooda musharixiinta dani wuxuu ku yiri nimayahow soo dhawaada waqti badan ma haysto safaraan u socda imaaraadka iyo kenya nimayahow waxaan kaga baahanahay beelweyntiinan hawiye hal qoladii aan siin lahaa iyo ninkii aan siin lahaa ra-iisul wasaaraha intaas soo diyaariye bal ku soco maxamedow horta waxaan ku yiri nimankan horta way dhinte wax duugana waa la-yihiin kowdhe haya waa ninkii ku yiri oon ka hoyan waayey wuxuu yidhi war nin aan idi gurigiisa gub eeg yeelay eeg gubay ee carrikii samaystay ee maraskiisa gubay war wuxuu yidhi seen ku aaminaa war seen ku aamin xataa xid igama akelaysan waa ninka yidhi moogta hadda ra-iisul wasaaraan u baahnayo qolada aan siin lahaa iyo meesha aan siin lahaa isoo diyaari ha ra-iisul wasaara ma jiraa dhegayso haya waxa weeye nimankan inaysan madaxnimo u soconna anagu waa ogeyna awal baqas iyo fowday meesha u fadhiyeen because adduunka dhammaayaa shanka ka qabsaday sax warma waxaa nool nimankii waxaan ogaa oo ku dhigay dani ee uu shirka inta la qaatay ka yeelay shirka ee u fariistay ee haye haye aa yeelaynaa yidhi war waxaas ma wax nool baa waxaas waa ka nairobi tigay nairobi waa ka shanka laga qabsaday oo la yidhi weligaa ku taageeri mayn waana meeshayna fadhiyan waana is eebeeyeen dhagahna maleh miyir maleh magaciisi maleh war maadaan kuu raacna maleh war maxaad noo geysata maleh war maxaad shalay seed noogu ballan furta maleh war waa wax jaran jar oo lagu fuula derbida iyaga dhanba war waxaan qabiiladoodiina waa ceebaysteen wax dhintena waana dhinteen lamana aasin waa daniga markau u tegay oo shiriyey waad arkaysay qola inta iska buuxiyeena qol u xirteen ay kenyaatigii dhexoo dhex fariistay kowde weligaa ku taageeri maynaa la yidhi qola haddaan taageeraynoo yidhi dowladdaan taageeraynay wax alla intiini lacag naga qaadatana kii aan lacag nilaa waddanka ku dimiba guriu ku dhisaabu yidhi guryihii oo dhanna wuu rajiis garaystay ol wax alla wuxuu intalaa bilcad bixiyey oo yiri dadka ku guba oo waddankiina ku baabi'iyo xamar ku baabi'iyo dadka ku laayo iska hor keena waa idin ogow yidhi guryahan aad ku dhisateen guryihiina ol wuu rajiis garaysta mana wuxuu yidhi lacag dambe iyo qarash dambe iyo xoolo dambe kiilanoo iga siin bixi maayo kuna taageeri maayo mid kalena taageeri maayo hadduu soo noqdo farmeeshana isagaan la xisaabtamaynaa hadduu mid kale yimaado isagaan la xisaabtamaynaa mar dambana kuna taageeri adiguna ku taageerima maa kuwa kalena warkooda daa waa ninka maskaxdiisa ka dhaadhiciyey ra-iisul wasaaran idin siina aad iyo aad marka nimankoodayaasha waa dhinteen baad leedahay dhagxaantan madoobe kusoo tuuray gobolka gada maxaad iska leedahay maadaamaad hooyo soomaaliya oo difaaca qaranaa tahay gobolkan gadaa dhagxaanta lagu soo tuuray ee madoobe uu ku soo tuuray ninka waqtigiisu dhammaaday ee gubtay ee mar hore la nacay ee ilaahayna nacay umaduna nacday kuwa hadda u malaya inuu shaqaynayo maxaad ugu baaqaysaa masaakiinta ee ay boqolku lasoo siiyey kaasi rag adow toobin ku haya waa ninka ka qalqaaliya xamar in la aqoonsado mar kale in loo aqoonsado saasay inta u fiirisay tii james ku xigtay tiri shanka inaad wareejisana waxay tiri ma awoodiday tiri waxaala waxaa taanaba iska yaraa la yidhi saa inta loo fiirshay waxaa kuusoo haray kuwa gido gido waxaan leeyahay dad nool unbaa alla idinka dhigay waa dadkiina waxay la xasuuqahayay dhib baa alla idinka dulqaaday rafaad unbaa alla idinka dulqaaday ninkaana xilkiisa waa dhammaaday meel walbana waa laga soo horjeestay waana u dhammaatay waa halkaas ooyahaya isaga dhan ba leh hadda rabay inuu xildhibaanadii kenya uu hadda qoraayaa la yidhi xildhibaanadii kenya uu hadda ku qorahayaa kismaanya aad baad u mahadsantahay hooyo guulayso aad baad u mahadsantahay
guleyso hooyo soomaali iska aad guleyso guleyso een marka waxaan leenahay shacabiga gobolka gedo marka fariinta ugu dambeysa waqti ma haysto safaraan ku jira waxaan soo noqon doonaa insha Allah maalmaha talaadaan soo noqon doonaa waxaan rabaa shacabiga gobolka gedo inaan ugu baaqo fariin u dir halkaan shacabiga gedo umul ha noqon umul ha noqon waad ogtiin waxa idin soo maray waad ogtihiin in dadkiini la xasuuqay ee dowladda gafur culuska cadawga ee kenyaanka ay xasuuqday waad ogtihiin sanadkii u dambeeyay ee hadda 2020 iyo 2021 kala wareegisi labeentiini in kismaayo lagu qowracay waad ogtihiin in 17 qof oo adinka ah oo beesha gobolka jubooyinka degan gadana degan ee gobolada jubooyinka majority-ga ka ahna garmadoodiini in dheergaladkiini iyo caqligiini intaba la dilay oo cid iska wareysata aan jirin waxaad ogtihiin in la dilay allah u naxariiste shigshigo uu damaanad ka ahaa faratag uu yidhi lugma dilaya tag oo ismaaciil haniye bannaanka ku xabadda kaga toogta wiilka axmed adeerka uu yahay reerfa ee reer la magan waxaad ogtihiin in la dilay doctor cawil uu dilay cabdullaahi cadhuun ninka hadda wasiirka axmed madow ah awalna u ahaa golaha xasuuqa ee gobolada jubooyinka waa cabdullaahi cadhuun ninka la yiraahdo waxaad ogtihiin inuu khaalid ninka la yiraahdo uu dilay gabadhii walaalkeed ku dul oynaysay ee ah taariikhda soomaaliya ugubka ku ahayd ee dhishiikaha madaxa lagaga dhuftay ee ilaa hadda urkutaalada nagu beertay gabadha eheladeedii garbahaarey buu joogaa aabaheed garbahaarey ayuu fadhiyaa oo buraabu fadhiyaa wiilkii gacma dheera ahaa uu darwiish dilay wuxuu fadhiyaa meesha la yiraahdo garbahaarey cawl iyo reerkiisii garbahaarey bay fadhiyaan maanta agoontii iyo dadkii dadkoodii la laayay ee sida alxandarada loogu dilay degaanada loogu xasuuqay in maanta eeyo noocaas ee boqol boqol doolar la soo siiyey ay kaga dhaxlaan meel agooni joogto meel maate joogto meel maxas joogto meel dadka dadkoodii la laayay aan mag iyo mawlaxa ka qaadan ay joogaan inay maanta eeyadaas ka wahleeyaan waxaan leeyahay ishiinay ka arkeen idima qabata maanta in agoontii in aabihii gabadhiisii oo wiilkiisii ku dul ooyaysay ee wiilkiisii ku dul ooyaysa la dilo ee wiilkiisii ku dul ooyaysay madaxa dhishiika lagaga dhufto oo maanta garbahaarey joogo wa calaykum salaam miyaa ku sii daaya haya soo gabagabay arrimaha siyaasadda maxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka gobolka gedo siyaasadda iyo arrimaha nimankan isku sheegay midowga musharixiinta midowga musharixiinta ayaan ku bilaabayaa midowga musharixiinta waa niman xanuunsan waxay ugu xanuunsan yihiin taariikhda markii la fiirinaya caalamka dadka lasoo addoonsada oo kale ay u dhaqmaan dadka addoonka ama qofka slaveka ah waa laba nooc ama laba sifuu leeyahay ama laba personality uu leeyahay mid waa mid meeshuu ku jiro og waxay tahay oo necab laakiin dantay ku kaliftay markuu fursad helena ka baxsanayo ninkaas weli ma dhiman waa nool yahay ayaa la dhahaa addoonka kalena waa ninka naftiisa ka jeclaadaa ninka isaga dhibaateynaya oo gumaysanaya marka midowga musharixiinta hadda ayaga maxay la mid yihiin addoonka naftiisa ka jeclaaday ninkii addoonsanayay marka hadda dini bay naftooda ka jecel yihiin dini oo waxaad ogtahay uu ku sameeyey oo jaa'ifo fara badan u geystay oo ceeb badan u geystay ummadda soomaaliyeedna indhahooda iyo caalamkuba tusay inay yihiin dad dowlad diid ah mooryaan ah shacab qaxiyey dad dhibaateeyey denigo intaasoo dhib u geystay bay maanta taageersan yihiin denigo intaasoo dhib u geystay bay taageersan yihiin marka nimankaas waxaa ku sifeyn karaa addoon naftooda ka jeclaaday ninkii addoonsanayay kuwan kale ee gobolka gedo jooga oo aan waxba la socon oo axmed madow hadda soo diray axmed madow ku shaqayn mayso inaad saddex wiil aad soo dirtid ee gobolka gedo wax ka noqdaan ama wax ka bedelaan waxba kama bedeli karaan waa dad shacab ah oo masaakiin wax badanna ma geysan karaan hadday rabaan afkaartooda si xora way u gudbin karaan laakiin maamulka axmed madowe wax la yidhahda meesha lagama maqli karo kamana shaqayn karto axmed madowe waa apartheid regime waa rajiimkii south africa ka jiri jiray oo kale dulsaarka ahaa dadka deegaanka inuu dulsaar ku yahay dadka waxay isleeyihiin soomaaliyeed jubbaland maal xoreeyo dhul waxaa xoreyn karo maamul ay dadka shacabka deegaankaas degan yihiin iska dhex arkaan laakiin maamul dulsaar ah
وميل هذا فوقي يمد محرين كردو كاس ومامل أبارتايد رجيمة مركادتك قول كجدد دقن مامل كقول كجدو محنو شيقيا إن إي كا إي إيقان من كاس إلقار وكفيريان دقاق قولنا لص عدان مركة إي شرعي جبيان إنا نحسي كتورتان بان مقعيسي بان بان كردينيا الشعب كقول كجدد دقن إنا نغطان حاوي ورسيدك جبلان جبلان ومامل أمو غديقان أن مامل كجرين مركة محاوبة هنا إنا مامل كدستاعد Go to Wadding. مدحوينك كوحيان ناكتي سلوار فولا وادا ماتي مدحوينك كوحيان إن أنتي دعها قبط وادا ماتي بسقول بيلا جي وادا ماتي خوف لوش غي وادا ماتي ما أمر سوماليات بعلمنا عاد بان كل سلام يا قدومي أنا قوا صعدا وحنا لا يوحنا صعدا إيرلان هل واحد ربنا لو كوا أحمد مدوي مقعيسي مسقوش بيها وقول جينا يا كواس تاريخ ويا حسي دونتو كأب كأب تاريخ ولا محل دونا aba wiilkii soo siibi doona taariikhda sidee loo muguurtaan wiilgeed bay jiri doonta markay dhintaan xataa carruurtooda waa inay nin noodaan gunnimada aabahood sameeyeen aad dad baasan leh taariikhda ayay xusi doonta history goolays aad dad maasan tahay waxaan rabaa inaan u cadeeyo saaxiibada ee masaakiinta ay suudka loo soo galiyay ana leefada ee waxna akhri waxna aqoon ribaadiyaha ah ee aan xaalka meesha dalka maraya aan garanayn war roobalana meesha kuma hayn karo cid kalena kuma hayn karto annagu hadaan nahay shacabigii saddexda gobol deganaa waxaan diyaar u nahay labadii sano way naga dhamaatay dursaarka ahayd kama dhacdooyna qaadi mayno asayna saaranna ma jirto wax dambon qaadaynana ma jirto munaafaqa iyo kenyaanka u watara waa iska saarayna dalkana annaga leh maamulna waa dhisanaynaa magaaladaasi waxa way waxay madal u noqonaysaa oo gogol u noqonaysaa in Jubaland cusub lagu dhiso madaxweyne ku meel gaar ah lagu soo mataqaana lagu dhiso ninku waa la calfaana qaadanayo madaxweynahaasna waxaa looga fadhiyaa dib u xoreynta gobolada maqan ee gacanta cadawga iyo argagixisada iyo kenyaanka ku jiro in la xoreeyo marka waxaan leeyahay nimayow ka kacariyadaan leeyahay iyo hurdada aad ku jirtaan tani waa dhammaatay mar dambe been dambo la sheegto iyo maamul been hun dadka ma tarin iyo maxay ahay tadarwiis baa isoo magacaabay iyo mashaariic baan wadaa mashaariic xaggay talla kawaan baa meesha ka furanay arma gabal kaari mashaariic diyaa dhaaftee mashaariicda dhaafaysa xaggay talla kawaan baa meesha ka furanay kawaan dadka lagu laayaa ka furanay kawaan gabdhaha lagu qabsadaa ka furan kawaan fataalnimaa ka furan gabdhihii soomaaliyeed baa inta adoonta loo geynaya markay diidaan la dilayay maxaa meesha yaal تضرب جركة ورا تضرب وريد يبان للدلية قبله يبان للدلية كم داري كرتيد ورا قانتي قريه هذه الأباء هذا الدلية با قرقة أنت لا بربريا لا العقد كم بربريا كيانا ورا كوا أنت لا الدلية لا العقد رصاص تلو قد عدل أبوكم كيانا ميت في قادم إنسان ورا ما أمرك عاد شيء ورا ذاك واحد قلني ماذا ما قاعد كران ورا وان إنا مش شيء قارب ورا وحنا دي شيء يعني ما كنا فدي من عدو حجوك تكس ما يد وريجس أديك إنا ذرك عند بور يا أمم waxaad joogteen kismaayo deeq ciise wabi allah u naxariisa agoontiisa guriga ay ka tageen oo adinka aad adeer ilmo adeer aad tiin oo ehel aad tiin oo arxan u xigtaan adinka iyo faratag isku qoys aad tiin yaa markii aabahooda dilay baa gurigoodii la burburiyey oo ina calisan kor burbursatay oo ay cagacaaf u keentay intaad wacdeen agoontii baad tidhaahdeen gurigii lacagtii lagu burburiye keena wiilkii talxee ee maxamed suuq yare ee lagu dilay حافظ شغالها هل كان حافظ من حلقة قنفتي ما يدكي سلما كنا ضرب وابيه بيو ابيه بي ابيه بحيه وكسو قاضي ورما قلني مدى أساد أمد أودان ورما قلني مدى أساد أمد أنو دور إنسان ما قاضنا إنه ما أقلانا إنه ما يهل إنه سوماليا هنو ناتان لي وروح عن لي قدوم يا شغال على قبسو قوغشي ما نوت هلو دمان قرب الجوكت أنا وكوكيلنا إن شاء الله هو نسكوكي ما ندوننا gogasha saan diga doona maamul dadkan badbaadiyo oo degan kara xoreeyo ayaan insha Allah u dhisan doona ahmed madobe waa dhintay ninkii ahmed madobe booyasa waha ahmed madobe waa dhintay ninkii dadka kamid ahana dadkiisu kamid noqon doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh